السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن واحد كده شيلني عشرة ديني تحرقها. إن عشرة ده فن فوقين ودني نبي جرهن تجمع تجين ودني تجمع تجين ومحن الله ده إن بدل سوق عالنا. إن هذا هذي تقول ريسي لا يسكي بتقصص شغيس أنا بيلات. إما قبل واحد بلابنا تجمع تجين عدد تيسك. إن تهوري تجمع تجين واحد فكرة يا واحد سكفو يوم سكبرنا. إما كان تهضم به دير هذا واحد لدوني تقول تقول ريسي سكالك تا. إن تجمعتك إيدنتيتيز كمرك أردو أي مغلان واحد مذاوح على ما أتكهر ده شو كل يوم وكذا بعدين تحفظه وانك تصدقه إن شاء الله حفظي مسوق على حنيه صدق حفظي قبل يوم بوقوعه نانية دي لو حبيت أنا برضو ما أدرك ده والله يا بعدين قلت ما لكن إنتي صبر وانك بس قاعد شنتي قلت تمام أنا دي ما قاضي هدي لو إن تجمعتك إيدنتيتيز أي كويشنز كان بلاوينا ما كمان الرئيسين اللي تجمعتك إيدنتيتيز كان single angle identity way raacayna customer ka qoto tiriga lagu soo qaato dadka in iska raacsanaayo kalaanka uu inaan ka marmayo in hada single angle identity marka waxa way waxa sameeynaa waa maxay trigonometry identity score is weedina porto identity aan eegno and equations that are true for all values of the variable for they are defined and called identities islaagyada markay soo koobno islaagyada qiimo kasta oo lagu beddesha oo run ka dhigayo ayaa la yiraahdaa identity baarina marka halkan waxaan ku faahfaahnay identities in trigonometric identities waa equations waa islaag iyo way laakiin waa islaag ma gaar la siiyo waxa weey qiimo kasta oo aynu ku beddelno run buu ka dhigayaa tusaale ahaan hadda soo aragtay maxaan nahay dugsiga dheen dheen maxaan nahay from 2 iyo from 3 islaagyada hadda soo aragtay haddaynu haysano tusaale ahaan 2x equal to alif hadda haysano islaag taas waa algebraic equation waxa laga yaabaa hal qiimo inuu run ka dhigo ama laba run ka dhigo markay ugu badan tahay tusaale ahaan selectin waxa run ka dhigaya halka x taalo oo inuu 6 ku bedelano un baa run ka dhigas labada dhinac isku keen leeki waa labada dhinac isku keen leeki tan waa algebraic equation laakiin tan waxa waa trigonometric equation wala waa trigonometric equation ah identity sawta identity ku noqotay waa maxay qiimo kasta oo lagu bedaa run buu ka dhigay bada hal tusaale idin tusiya ila eego yar hal tusaale idin tusiya wali baan galanaa soo dhigana qiimayogooda een tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa een cos square theta plus sin square theta equal 1 it's a trigonometric identity is trigonometric identity wa islaag trigonometry oo identity maxaynu ku cadeynaynaa qiimo kasta oo inuu ku bedelana run ka dhigay haddii ni theta 90 ku bedelano hom labada nooc isku keenay kan wada ku hom soo baxsan dan 45 ku bedelano dan 60 ku bedelano haddan xabata 63 ku bedelano labada dhinac mar kasta qiimo kasta ku bedelano ku bedelno labada 90 soo qaadano waxaan leeyahay cos square 90 ratio square kala san angle kuma isku dhexmay plus sin square 90 equal 1 when 1 no like real cos 90 0 buha 0 iyo bal square kareenaya plus sin 90 run bay doola ka wani xisadeen hor dhiganay maxaan dadan graphs ku arnay sin 90 run bay doola leeyahay 1 kale square garay dadan waa hay 0 0 plus 1 equal 1 1 equal 1 sagash ku run buka dhiga hada 45 run ku bedelana ayaga sax run buka dhigaya waxaan dadan marka ka soo maxay cos square theta run ku bedelana 45 plus sin square 45 equal 1 cos 45 mu leeka waxaan oo leeka radical 45 by 2 leeka pressure square kale santay square kale marka plus sin and 45 sin 45 waxaan oo leeka radical 45 by 2 inoo leeka lamadu waxa iska leeka yaan bay cos iyo sin ko equal 1 ay ku xisaabaysa radical 2 square kale 2 ga isku dhigta soo baxay 2 meesha oo soo ama ba radical 2 sin radical 2 2 ama ba 2 laba jeer isku dhigta 4 4 naxid ka saar 2 sadonta and two no square kale si meesu waa rational number balas halka waxaan raadinayaa two ga hal square garay oo raadiga 2 tan saarada 2 waynaa inuu waa 2 2 marka la square garay isna waa 4 okay equal maxaa laga doonayaa inay 1 soo baxdo waa chachab hoosay isku mid yahay dad labada markay labadooda markay maxaan dhaan mid ka soo qaadano labadan sareeyna inay isu geeyna 4 bay noqonayaan bal 4 4 u qaybiya waa 1 and 30 ku bedelo 20 ku bedelo degree 100 degree ku bedelo 100 degree ku bedelo
kostiita wuxuu inoo leeyahay kostiita wuxuu inoo leeyahay aegas kostiisa ma haysan kosti aegas bay noo leedahay kosti rugaalkiisi ayuuna insha allah kosti rugaalkiisu wuxuu noqonayaa kosti rugaalkiisu muxuu inoo noqonayaa waad xusuntiin waa siikan sooma sagtiita wuxuu inoo leeyahay koska unbaan kala rogno aar taa sarreeya noqonaysa aar ayaa sarreeya noqonaysa egasna hoose inoo noqonaysa doorkan egasna waan haynaayo waxa weeye waxay inoo leegtahay kos bay inoo leegtahay aarna marka hore waan haysan noogu beddel hadaba aar waxaan ku bedelanaynaa wan egasna waxaan ku bedelanaynaa maxay kos baan ku bedelanaynaa halka waxay inooga soo baxay sagtiita inuu leeyahay one divided by cos x ma tiita maxaan lahaa tiita inoo dalkaysanay laa cos x ka tiita inuu lahaa fariin markaan doonan qaadan laakiin aan ku shaqaynayno bin raacan insha allah markaas sagtiita wuxuu leeyahay one divided by cos tiita halkana waxay inooga soo baxay main identity bay inoo soo baxay insha allah aad bay inoo anfacaysaa wax badan bay inoo taraysaa dib waynu haysaan mana aad ka day iyo guso way sankii iyo rogaalkiisii koskii iyo rogaalkiisii tanki iyo rogaalkiisii halkaa identityga labaadii ku calaamaday brufinka aad baynu ugu isticmaalayna waxaan imanaya tanki hadaba tanka maxaa lagu heliyaa sa tanka waxaa lagu helayaa angalkaa tankiisu wuxuu inoo leeyahay angalkaa aynu haysano tiita tankiisu wuxuu inoo leeyahay oversidka oo waaya oo loo qeybiya ega soo arsha sankiya waxaan lenaa y divar by x waa idi maanta waan haysanaa lahi la socod wasantiita wey koskiina isnoynu haysanaa koskii muxuu inoo leeyahay maxaan jeeda maxaan lahaa egastana maxaynu haysanaa kos baynu haysanaa kaasina kos bay noo tahay marka hadda waxay inaga soo baxay tantiita inuu leeyahay sin divar by kos tanka waxaa laga keenay un waa saamiga sinka iyo koska un wey wax kale ma sanku sarreey yahay halkana waxay inooga soo baxay third identity bay inooga soo baxay kuwa nambaradeedan ku qoray waa kuwa la xiftiyayo kuwa waad xiftiyaysaan waa laasim ardaygu intaanu yaqaana laasim wey tanki waan haynaa rogaalkiisa inoo kaalay marka rogaalkiisu muxuu ahaa rogaalkiisa soo xusutaan cot bu inoo noqonay cotita maxay inoo leegay marka kala rog kala rog agasta sarreeya ka dhig waydana hooseeya ka dhig agasta divar by y haye cotita markaa waxay inoo leekaanaya agasti waan hayno waa cos wayna waan hayno waa maxay iyona waa sin kiin baan kala rogay cotki markaa muxuu inoo leeyahay cotki wuxuu inoo leeyahay costita divar by sintit costita divar by sintit cotki mardu intaainoo leekaada cotku waa rogaalka tank waxaynu odhan karnaay oo kaleba cotku wuxuu inoo leeyahay labada qiimeeyo kolba kii macquula baynu iska qaadanay kolba kii identityna ku haboon baynu iska qaadanay afartaa identity-ga baseka ah waxay u yihiin boundary marka maanta waxaan u talagalay in identity-ga baseka ah kumbayna daba isticmaalayna kumbaynu tusaalayaashoodii aynu qaadanayna tusaalaheenna maxaan dhahdaye markaa inoogu oranay dadkaasa waxaan dhowr mibaan ku proof garayna balada dhowr mibaan idin tusaya si baashu nooga dhaqaaqdo labo mid baan idin tusaya insha allah
tusaalihii u horeeyay aynu identity-ga ka qaadano baynu bilaabanaa insha allah. Identity-ga kandhigana waxa laa single agar identity waa ilaa oo mid kasta maxaa ku jira hal angle ma ku jira hal dhadhow waxay noo soo socda compound angle angle dhigti laba angle kala duwan la isu geeyay mala kala tahay noo soo baxaya imika marka waa single agar identity to waxa laa kula talinaya arday inaad aad u ilaalisaan fahamkiisa ma adka farda waxa laa tusay inay easy tahay. Haddaba maxaa loo baahan yahay si loo proofgareeyo identity-ga? Horta qodobka koowaad waxaad u baahan tahay identity-gaagu waa laba dhinac, dhinacaas waa left hand side, dhinacaas waa right hand side, dhinacna waa left hand side. Labada dhinaca badan ku hore simplify combo laga saay first waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaad samaynaysaa baasha markaad dhinaca badan soo qaadato sasal identity-gaagu u eegaysaa waxaad bedelaysaa driving identity-ga waxa kuwan soo drive garaynay oo kale in wada bedelayna soo meesha sag yeelo one different bay kasku bedelo meesha kusii kan yeelo one different bay sign ku bedelo meesha sign different bay kusii yeelo tan ku bedelo meesha tan yeelo sign different bay kusku bedelo ku madaxfiisay kulmo mid kasta qiimaha u leeyahay aad ku bedelaysaa waa step kala wad weyn waa waxa weyn saddex qodob oo muhiim ah la siinayo. Qodobka koowaad maxaa nidi simplify combo laga saay first dhinaca badan furfur marka hore. Qodobka labaadna waxaa nidi change derived identities like tan sag cosecan maxaa la dhahdaa secan saas oo kaleeto. Qodobka saddexaad isagoo aad u gudbalaaday markaad dhinacii soo qaadato badnaan ee identity-gii derived-ga aad beddesho waxaa markaa kula gudbo inaad isticmaasho mathematical operation-ki haddii chachapka sidi caadiga ee sin kula raadin shay u raadi haddii aad u baahato inaad common factor ka wada saarto common factor-ka ka saar haddaad infiltrated aan ku dhufato aad u baahato conjugate ku dhufo yacni waxaad isticmaashaa operation-ki mathematics-ka isticmaal kulba wixii kala gudboonaada haddii la yidhaahdo saddexdaa qodobada markaan ka gudubno waynu iska bilaabaynaa balad xabada koowaad baan soo qaadanayaa aad xabada koowaad u fiiri waxaynu caddaynaynaa sin x times sin x inay leeg tahay tan x yacni waxa layna leeyihiin labadan dhinac way isleeg yihiin waa inoo sheeg labadan dhinac way isleeg yihiin oo adiga arkay inay calaamad iguale udhexaysa e laakiin adigu caddayna isleeg yihiin ninka intaan liga doonin waynu taas waan iska bilaabanaynaa bismillahi raxmaani raxiim dhinacan baa badan halkaas saas seed u aragtaanba dhinacaasaa badan dhinacana badan deedna waxaan odhanaynaa dhinaca meytan dhinaca bidix waxaan soo qaadanaynaa dhinaca waa bidixdi from left hand side baan odhanay dhinacaan soo qaaday dhinaca la furfuraya waa dhinaca waxaan isla garanay in dhinaca la furfuro. Haddaba su-aasha labaad ee noo taagan waxa weeyaan change derived identity yaa derived labadan iminka signka waa original laakiin saga derived oo saga xagee laga soo derive kariy dee koska laga soo derive kariy markii weyn bedelanaa kaasu meyn bedelana intana waxay noo leeg tahay waa sin x sag xna waxaan odhanaya waa one divided by cos x halkan hooseeya waraba u qarsoon chachab isku dhufasha awey sarayaa sareya ku dhufa hooseen hoosee ku dhufa wax isu qarsayn ma jiran leh waxaan odhanaya sin x times one waa sin x one times cos xna waa cos x intanaad xasuusnataan bala dooniya oo marka waxaad isweydiinaysa war maxaa laynaga rabay waxaa laynaga rabay inay intani tan leeg tahay caddee baa laynaga doonay dabeed markaynu bedelay driver identities one divided by cos haye waxay noo soo baxay sin divided by cos oo sin divided by cosna ay leegi ee fantada doonaya sin divided by cos waxay noo leegi maxay sin divided by cos tan bay marka waa intana markaaba xaqiiqsatayo aad tiraahdaa intana tan bay leegtay walba aan galka hadaysatana raaca insha allah halkaa waxaynu ka ogaanay dhinacan inuu tan legiy marka tan x equal tan x war bruufka laydin sheegeed ka cabsataan halkaasu ka bilaabmay haddaad sheegay meeshuu ka bilaabmay heshana in dabcaqabada si wanaagsan baad ugu gudbisaa keliya muxuu ku xidhan yahay xifdin buu ku xidhan yahay ardayga inuu yaqaano sag x inuu leegyahay wani farbay ku sex aqod dhinaca badanna kali waad iska aqoonsan karsaa marka dabeedna aad dhinacii wixii aad bedelaysa aad bedesho maxaa meeshii imika nooga soo baxay usmsmatical operation chachab isku dhufasha waa soo baxay
from left hand side. Yeah, I'll be the button. My guy's running around, I couldn't be the man. Chelia. But now say, I do the other hack of a semantic operation has a queer when I see. For Hanana, Cossick, you tank. Ramana, the life. Sitting the core of soil. My kind of a bottle of soap auto, but I'm happy then we have a hectic. Why you know, but then we have. قصيك كوب الدمية، أنتو تشيني البداء وندي فرب يصين بدينه ليك، أنت هذا هي سبب الدلو حفظ مقرية، قص سقوا أوريجينال كي سقوا مكا، أيه، تانكي من قرية، تانكي هو زين تيتا ديفار باي قص تيتا، سكول فشاء ذا يلا لك سكول فشاء قص، هو سكول فشاء ويسكول دفسيه، وحي سرعي يا سرعي وسرعي هو صيها. لباس هو كان هو سرعي أيه هو صحيح كان هو سرعي لباس هو صلبحين لباس أنا هو صلبحين ماشي بحنا وصار one by one صح equal one one equal one سيدي لو باهنا صحيح واحد في ليه إن بيس كينا عندنا تيجي واحد بدنا كتريس بيا واحد نقول ثلاثة قلنا أرضي برضه وغيرين وهم بروف كراي هذا بيرن حبيت بروف كراي ما خص أرضي وطريقة طريقة يربى كوين بقولنا هذا اللي أنت فهمت أنا واحد بصوص بدنو أضيع إنه بصوص على إن شاء الله إن البيس كيس كريستان بمهم منو بريشنا ده تشابي هذا إيو كم فتح كل قصة على إيو وحياة سكتش العسان أم با محمد هذا أم بمهم كله يتو عشرة كن بلاش عاوه بعمر سيس إذا كان عندي نقول سيس قع عشرة بوسية دميت ماشى بنتي يلي استاجي كوع عشرة and خلاصو إنه وشوية وحين وجد بدونهم غير إنتن كيارة تصالح كواد وبيس كي تصالح الله نور عند هات ساسن وضعنا إن شاء الله إن هذا دون سبعة عشر كلا صعته أما دون سبعة عشر كنا قاب كل وش استعمالي أدبرته يوتيوب كات جري محمود علي بعد كوبري شفت كنا واضحة إن شاء الله أحكوا صباح هي محل عشر كي عشر ذي دون نور لما أحكوا صباح هي سين سبسكرايب سوق وعصب وسوق كلا كفايديس ونكسن غير بنادير رجينا يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.